بنادر قصص وهوتيل لودم إن له وقلب هي قلب عسرية دنا وديجان لقي هيلكر أقرب كست الله استعمال جريها إيه حافظها للدقيقة هاي هوتيل كأي أسمى زيد جريها عادقة وأنا هوتيل نعيس أكو عسبيها دلكا بنادر قصص هي لقي هيلكر مالد مقدش الجار هنا جارك إزجس كدبكة هدواها إن أشر حمامولها بنادر قصص إجنا على عبد على آر وهي بقى ودم بقى كسو كرديين ستار تي في هذا مهتمين إنه وديك ما دعنا فرصة دنقالجة هدي عندك ور بحية بنادر قصت هاوس هوتيل كان وحواي إن دي عصب وان كسو كردني مقالة مقدشو وحواي هوتيل نقابك هوتيل أحان تعمل لو كريسنا أو هوتيل أحان تلو الدقاية همين أما مالين أما لوام سدح مكبضن لو الدقاية لكن وحان سيد ريسيني إن بمثلا دادك أو إمانا يا عافماتك دادك أو إمانا يا مدوينك قابر ربيني شوغان مقالة مقدشو إن أي هيل كران إن ديغان أو هوتيل لكن هذانا يصير جري عمل أو أدق مكران أو تصالة وحاسب إن كرشين وين وقلبيسنا أو وحول بقول ميستري هنا لما يسترني أو كنا مركا قل كي أدق أنت هذه حاس كعاتين عارف ما ضاوي مادين أما سمنار أو مادين أو مالمين أما قرط مقدسي شوكتان أو مادين أنت أم خايد هذه اللي هي بحلا هي ذو قرش كسوق لها ترتيب تصبح وكان ماشة أو لودي ياري تجلس قراء على صوص ميسنة وحان كل شيء دياريني إن هوتيل كي أو عادي هاي قل كاجي يشيف كاجي فدي كاجي إنترنت كاجي مسخرة وح الله هيستا هذا نحن لوسي دياري مشين كأنا ركود قلنا هيد إنه حمار يسا سدح مال ماذا شو تعرف ماذا شر مال ماذا شو تعرف معرف ماذا أوي ماذا أما تناكل أوي ماذا ركيا كاوس خوبي وحكو قصبة أنت مركب هوتيل دكان تين أنت قاعد أجلس لبعض دايم أنا كنت أسوق دوين هاي هوتيل كورتيسي هوتيل كيا وحنكو كأن قلب ركلو قلنا قلنا وقف كنت أبى هذا ركيا مشين كشان يسا ترتيب ودارنا مركب قلنا وقلا صباح يسا ترتيب تعرفه رسالة فرد حتى وقود ديارنا مركب بنادر كست هسوا هوتيل عصري أهوان ugu talagalnay in dadka muqdisho u iimaanaaya ay arrimaha caafimaadka arrimaha fiisooyinka arrimaha waxbarashada in ay joogan oo muddo gaaban ee macnaha ay rabaan in ay magaalada joogan in ay degaan oo ay isticmaalaan si guri ahaan amal ay ugu noolaadaan ayagoo cuntooda karsanaaya raashinkooda karsanaaya dharkooda dhaqanaaya alaabtooda waxay sanaaya si gurigooda amal u nool qofki doono u iimaanaaya qofki doono soo booqan karo saacadii doonan ay iimaan karaan guri caadi oo diyaarsan oo wixii u dhameystiran yihiin oo hotel away marka een banaadirka saas marka in guud u sawiro waa sidaas way een targetka dadka oo aan u diyaarinayna waxa way dadka heen ka imaanaayo qurb joogta oo dibadda ka imaanaayo oo raba inay muddo yar gaaban joogan bil ama laba bilood ama laatin bir ama toban bir joogan oo raba inay haaskooda ama een haajigeeda ay goor waqti la qaadato een intii ay gelin lahayd qarash iyo hirigrigi alaabteesh iyo wax badan ay gelin lahayd isku dhibi lahayd ama uu geli laha waxaan u diyaarinay deegaankaas oo diyaarsan oo qolkaaga ku diyaarsan musqushiiska si fadhigi wixii si isugu ka habaysayeen tartiib inay intee maadid bisha aad joogtid waqtigaaga ku qaadatid ka dibna iska baxdid een hadii aad tahay qof ka iimaanaayo goboladii dalkeena een goboladii kale ee dalka sidii maartay een ama Hargeysa ama Burco ama Boorame ama Boosaaso ama Garoowe ka iimaanaayo oo magaalada Muqdisho oo iimaanaayo ama Laascaanood oo magaalada Muqdisho oo iimaanaayo caafimaad oo raba inuu hooyadiis ama aabiis ama adeerkiis ama tigis xanuunsan oo magaalada keeno een inta hada hotel degtid waxa dhib ah macnaheeda hoteelada kale waxaan ka gudbanaa een waxa ku qasbantahay markii hore in si digtoona waa noolaatid markaa hotel kale degantahay laakiin marka anaga een guri ahaan amal u noolaan karta adoo qofkii caafimaadkii geysanaayo isbitaal geysanaayo hadana een badana waa aragtay qofku markuu caafimaad la keen dad badan waxaan usanaa macna dad badan soo booqanaa ee halka la socdaan een qolkii saddex qof afar qof shan qof ku deeyi kartaan oo sababta aan qol weyn aan idin diyaarinay waay een waxa ku sii dheer cuntadii qofkii markuu hotel qof xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay in cuntooyin gaar loo sameeyo bisna cunto bilaa usbaal loo sameeyo cunto bilaa een sukar loo sameeyo een hoteelada markaa dadid waxa ku qasmata inaan maqayd aadid maqaydina waxa ka warqabnaa Soomaaliya inaysan inta badan dadka aan loo diyaarinin een cuntooyin oo si gaar loo diyaariyo oo ama dadka dhiigkarka qaban dadka caafimaadka een qaba aan loo tiri marka inta waxaan ku saarnay fursad aan cuntadii aan rabtay adiga oo nooc aan rabtay aan u karsan kartid sababtoo ah waxaan ku diyaarinay kursiin weyn oo qalabaysan waxba u dhameystiran yihiin oo een anaga angaaskiisa bixinayno kordhadiisa bixinayno everything oo ku saabsan hotelkaas oo inta degan tahayna adiga een nafsadaadu baad dhaxkeenaysaa bas wax kale oo naga bixinayna marka soo dhawaada aad iyo aad aan idinka madcelinaa bahda een Star TV oo adiga maasan cali oo intaada ka bixin ee nolosha waayahan waa la soo koobay waa la soo saaray
سيفيان waxa jira aalada dunida noo fududeeyay ama isgaarsiinta haato ama siyaabaha kale sida telefoonka iyo internetka iyo shaashada guriga telefishinka inta ama qalabaynta aad sameysan ma kamid yihiin ha qof markii hotelka degtid waxa laysa internet free ah een waxa laysa security afraad ka saar hotelka in fili security oo jooga waxa laysa in gabar nadaafada joogta oo ku shaqeynaysa oo qolkaaga maalin walba lagu keen gareyna wesh waa laga bedelaa een marka everything way ku dhameystirayeen sasta adiga oo aamane wa kareesane qolkaaga degaysa tartiib sida hoteelka caadiga ah hoteelka caadiga oo aan qarnay waaye laakiin waxaan ku sii dheereeyay maadaama aan macnaha aragti cusub wadno ID cusub soo kordhin in aan ku diyaarinay NBA sida gurigaaga amal ugu noolaan kartid oo cuntada karsan kartid dharkaaga dhaqan kartid saaxiibada ku iman karaan ku soo booqan karaan even caasimad samayn kartid adiga midtan qurbaha ka imaaday meesha imaaday saaxiibada iyo familyaga qaraabadaada ku soo booqanaysa waxa jacayshay inaad waxa jacaylaysaa inaad saaxiibada caasimad samaysid waa samaynaa hadda ka hor dad oo nalaysa degana samayaan casumada samaysan ee ariga qalna geela qalna gurigaaga idaa degta camal casumada samaysan marka difference ee hoteelada kale kaga duwanaa waxay tahay in aan fikrad cusub oo musamax muujiso Star TV Muqdisho.